galab wanaagsan dhegaysto ku soo dhawoow warka galab ee raadiyaha mustaqbal nasriin iyo maxamed jiino ayaa wada jir idin kugu waramay qodobada ku jirana waxa ka qayb ah gudoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaha jubbaland iyo midka galmudug oo isaga dhoofay garoowe kadib markii natiijo la'aan uu ku soo dhamaaday shirkii garoowe waxaa soo gabangabooway shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kaas oo runtii ku dhamaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin faahfaahinna ka soo baxaysa qarax xoogan oo saakay boosaaso lagu la eegtay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari kaas oo ay ku dhaawacmeen 8 ruux booliiska soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin bam gacmeed ku tuuray kontrool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada yaqshiid baarlamaanka soomaaliyana waxa uu si aqlabiyad leh ku meel mariyay sharciga shirkadaha oo horay golaha wasiirada ay u ansixiyeen adigoo mahadsan natiijada codeynta wax diiday malaha wax ka aamusayna malaha 442 ayaa ogolaatay sidaas oo ansax ku yahay ciidamada ammaanka oo duleedka muqdisho ku qarxiyay miino ay ka soo saareen deegaanka weedow in ka badan 130,000 oo arday soomaaliyeed oo saakay u fariistay imtixaanaadka midaysan ee dowladda waxaana sanadkan ku jira ardayda galaysa kuwa araga naafaka ah wararka dibaddana waxaa ka mid ah faransa oo laga dilay askar soo furanaysay dalxiisayaal la qafaashay master xog sidee maxaa cusub adeega dhambaal ee hormuud telecom oo muxuu ahaa waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waran loo soo diri karaa oo sideen u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 haddii aad dhegaysanaysana garaac 134 dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka hagaag dhegaysta waa sabti taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha shanaad sanada 2019 cabdishakuur maxamed ayaa soo saaray warka aad maqasheen halkani waa mustaqbal maxamed nasriine hadii aan ku bilaabana guddoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo midka galmudug axmed ducaale geele xaaf ayaa maanta isaga dhoofay garoowe kadib markii natiijo la'aan uu ku soo dhamaaday shirkii garoowe axmed madoobe iyo xaaf oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in madaxda dowladda dhankooda uu ka jiro natiijo la'aan shirka waa markii ugu horreysay tan iyo intii madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo la doortay kulan uu la qaatay madaxda maamulada uu soo ilaado iyada oo aan la gaarin wax heshiis ah yaxye maxamuud maxamed ayaa qodobkan faahfaahinaya waxaa soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ugu socday magaalada garoowe muddo 7 iyadoo aan leeshin fashilna lagu eedeenayo madaxda dowladda dhexe madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo jubbaland ayaa isaga duulay garoowe xaaf waxa uu duulay magaalada nairobi halka axmed madoobe isna u duulay magaalada kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka jubbaland duqa muqdisho injineer yiriiso ayaa isna aadan cadde yimid halkaas oo uu kaga sii duulay tokyo dalka jabaan waxaa hadda garoowe ku haray madaxweynayaasha shir shabeelle iyo koonfur galbeed oo iyana saacadaha soo socda ka duulaya caasimadda puntland ra-iisul wasaaraha xukuumadda xasan cali qeeri madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa inaan laga dhowr sugaya waxa ay soo saaraan waqtiga ay soo baxaan maadaama iyagiio aan shirka xirin madaxdii ay la shiriyeen qayb ka mid ah ay baxeen madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa arrinta aad ugu godoodsan yahay waxay tahay doorashada jubbaland ee qalalaasaha garoonka kismaayo ka dhacay maalinkii khamiista taas oo uu dusha kaga tuuray dowladda dhexe warar dheeraad ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf isna uu ku doodayo in doorashada galmudug dib loo dhigo muddo kordhina loo sameeyo taas oo dowladda dhexe ka biyadiidan tahay labada madaxweyne ee maamulada galmudug iyo jubbaland ayaana shalay gelinkii dambe shirka ka qaybgalin saakayna waxay saacado oo qura garoowe isaga kala dambeeyeen marka laga tago doorashooyinka arrinta kale lagu murmay ayaa ah doorashada guud ee dalka iyo sharciga doorashada oo golaha wasiirada ay ansixiyeen kheyraadka dalka ayaa sidoo kale qayb ka ah madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka biyadiidan tahay dhammaan qodobadaas inay ka garowdo sidoo kalena heshiisii hore loo gaaray ay wax badan ka bedeleen shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin laakiin waa soomaali baa la yahay waa la isu tegi doonaa midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah
habayaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka ka mid ahay arrinta galmudug oo aada ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarro iyo colaad badan ku hayaan arrintii khayraadka middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aada iyo aad ayaan uga xunaa intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalliin kaa baarlamaanka ha yaalleene midkan doorashooyinka heshiiskii baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo sooma ayaa la badiyey wax kaloo badan baa lagu daray waxaa la geeyey xagga waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Bogga Facebook ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa lagu sheegay in garowga ay isugu tageen sidii diiradda loo saari lahaa arrimaha siyaasadda dalka iyo soo afjaridda kala aragti duwanaanshiyaha madaxda dalka, taasoo uu sheegay in dowladda dhexaysan diyaar u ahayn, waxaana sababta arrinta uu yidhi in shirka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan ay keentay. Wuxuu sidoo kale madaxda dowladda dhexe uu ku eedeeyey inay isu kula yeeleen dib u eegista dastuurka oo ay ka cagajiidayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay fikri ku darsadaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe wuxuu sidoo kale sheegay in hal maalin aan lagu dareen doorashooyinka federaalka iyo tan maamul goboleedyada, waxaana uu beeniyey in Jubbaland iyo Galmudug ay doonayaan waqti kororsi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa awooddiisa isugu geeyey sidii garowga loogu tagi lahaa, iyadoo la wada qanacsan yahay balse fashil ayuu ku soo dhammaaday hadafkii madaxweyne Dane. Dane oo marti loo ahaa ayaa hadda laga dhowr sugayaa asna go'aankiisa maadaama kala hore uu dowladda dhaliilo xoogan u jeediyey. Madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Lafta Gareen iyo Waare ayaa iyagana soo baxaya hadallaan, waxaana muuqataa inay taabacsan yihiin go'aamada shirka, kuwaas oo ay diideen Xaafiye Madowe. Warka galab ee raadiyaha mustaqbal ayaad dhageysanaysaan. Markana boosaaso, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhaawacantay ka gadaal markii qarax miino uu maanta ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda ciidamada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida ay sheegeen taliska booliiska bartilmaameedka qaraxa, ayaa waxa uu ahaa gaari u lahaa gudoomiyaha maxkamadda Abuukar Cabdinuur, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Garoowe. Dadka dhaawacmay oo qaarkood ay liidato xaaladooda ayaa waxaa ku jira taliyihii ilaaladiisa ciidanka gudoomiye Abuukar iyo garsooraha maxkamadeed, kuwaas oo dhammaantooda lagu daaweynayay isbitaalka guud. Goob joogayaal ayaa u sheegay warsidaha mustaqbal in qaraxa uu sidoo kale geystay burbur hantiyadeed, gaar ahaan dhismayaal goob oo ka ag dhowaa halkaas oo ku jiraan meerada ganacsi. Wasaaradda Amniga Puntland iyo maamulka gobolka Bari ilaa iyo haatan wax war ahi kama aysan soo saarin dhacdadaas. Xarakada Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ayaa inta badan ficilada noocani oo kale lidiga ku ah ammaanka ka geysta magaalooyinka Puntland, inkastoo weerarkaas midkoodna uusan dusha saaran. Bishii hore ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Dhado uu ka badbaaday isku day dil oo lagu qaarajin lahaa, kadib markii qarax lagu xiray gaarigiisa walow qaraxa daqiiqada ka hor uu markaasi ka degay gaariga. Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore maxkamadda ciidamada ay xukun isugu jira dil iyo toogasho ay ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo iyo Daacishnimo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku meel mariyay sharciga shirkadaha oo hore golaha wasiirada u soo ansixiyeen. Sharcigan oo aqrinta saddexaad la mariyay isla maanta ayaa u gudbay golaha aqalka sare, waxaana codka kalsoonida siiyey 442 xildhibaan oo ahaa dhammaan kooramkii fadhiga maanta joogay. Siyaasiyaha wasiirka ganacsiga ahna wasiirka warfaafinta Maareeye oo wasaaraddiisa hore ay sharcigan u diyaarisay ayaa golaha ka hor sheegay inuu ku faraxsan yahay meelmarinta sharciga shirkadaha. Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo baarlamaanka ka qayb galay ayaa warkan faafaynaya.
kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhacay xaruntooda Muqdisho ayaa waxa soo xadiray 402 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee sharciga dakhliga iyo akhrinta saddexaad ee sharciga shirkadaha. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu horeen gudagalay akhrinta koowaad ee sharciyada dakhliga, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Xilman Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, isagoo golaha ka xogsiiyay sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka. Waxa sharcigan laga shaqeynayay muddo dheer, mudanayaal iyo marwooyo mudan gudoomiye muddada dheer ee laga shaqeynayay si ay ogtihiin innaga kulli iyo kulliiba waxa aad inooga caawiya beesha caalamka, gaar ahaan khubarada IMF-ka ama sanduuqa lacagta iyo baanka adduunka ayagaa nagala soo shaqeeyey gudaha waddankana nagala shaqeeyey, dibaddana nagala soo shaqeeyey. Si fiican baa laiskula qaadaa dhigay. Waxaan ku faraxsanahay marka sharcigaas wuxuu soo tukubada, wuxuu soo dhatiyaba, wuxuu soo xitiyaba in halkan u tiriyay maanta oo laydin qaybiyey. Waa idinku aad maanta haysaan baa runtii sharaf weyn noo ah. Waxaan aad ugu kalsoonahay sharciga kan in kumatigu ka soo baaraandegi doonto. Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudagalay ajendaha labaad ee kulanka oo ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga shirkadaha, waxaana golaha hor yimid gudiga ganacsiga iyo warshadaha iyo golaha warbixin guud ka siiyey sharcigan iyo waxyaabaha wax ka beddelkay ku soo sameeyeen. Akhrinta sharciga kadib, waxaa la gudagalay wacodeynta sharcigan iyo meelmarintiisa. 402 mudane ayaa ogolaatay in sharcigan uu meel maro, mana jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay intaba. Sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka maanta shir gudoominayay: adigoo mahadsan natiijada codeynta, wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 402 ayaa ogolaatay, sidaas oo ansax ku yahay, waa mahadsantihiin. Dhinaca kale, kusimaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahna wasiirka faafinta ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo golaha hor yimid ayaa uga mahadceliyay xildhibaanada sharcigan dhimamarintiisa, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in isagoo weli haya xilka wasaaradda ganacsiga la meel mariyo sharci isaga uu soo diyaariyey. Maanta waxaa sharafii ah, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo aan weli wareejin xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ilaa aan sixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha. Sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga ganacsiga ee iga horreeyey, sharcigan iyo sharci kale oo golaha loo qaybiyey oo la dhaho sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ahaayeen laba rukun oo waaweyn oo dowladda wasaaraddu ka shaqayn weyday baahida loo qabo awgood. Waxaan farxad yahay in labaduba golaha shacabka gacantiisa ku jiraan oo mid ka midihi maanta uu gudbay. Runtii waxaan dhihi karaa wasaaradda ganacsiga taariikhda aan uga tegay qodobka ugu weyn ayuu noqon karaa, inkastoo wax badan oo socda oo dalkan dan u ah oo qiimo leh aan sameeyey. Sharcigan shirkadaha ayaa soo maray heerar kala duwan ee akhrinada, waxaana maanta ayaan sixiyeen xildhibaanada iyadoo uu gudbi doono golaha aqalka sare ee dalka si ina dhankooda ay u meelmariyaan sharcigan. Warka Galab ee raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhageysanaysaan markana. Nin hubaysan ayaa bam gacmeed ku weeraray saldhigga ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa weerka geystay xilli ay shir ku jireen saraakiisha ciidanka booliiska degmada, sida ay sheegtay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye Guute Zakiye Xuseen. Ciidanka booliiska ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan ninkii bamka ku tuuray, sida ay xaqiijisay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska. Fadhi ay ciidanka booliiska ku leeyihiin waaxda barwaaqe ee degmada Yaaqshid ayaa bam gacmeedka lagu tuuray, waana la qabtay. Dhagarqabihii bamka tuuray ayay tiri baaris kadibna waxaa la marsiinayaa sharciga, ayay raacisay hadalka taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye Guute Zakiye Xuseen.
hagaag dhageystayaal wali waxaad maqleysaan warka raadiya mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. In ka badan 31,000 oo arday Soomaaliyeed ah ayaa saakay u fariistay imtixaanka mideysan ee dowladda, waxaana sanadkan ku jira ardayda galeysa kuwa araga naafada ka. Goobaha ay imtixaankaas ka dhacayaan waxa ay gaarayaan 71 goobood oo Muqdisho ku yaala iyo 34 goobood oo ku yaala dowlad goboleedyada. Arinta sanadkan imtixaanka ku cusub ayaa ah inay ka qayb galayaan qaar ka mid ah ardayda araga naafada ka. Maanta waxaa imtixaan dowladu u fariistay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Tirada ardayda araga la ee u fariistay imtixaanka shahaadiga wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadayso waa 28 arday, kuwaas oo ka soo dhameystay iskuulka Al-Nur waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, iskuulka Fiktuuna Oktoobar oo ah halka ay ku galayaan imtixaanka dugsiyada sare. Ardayda qaba baahiyaha gaarka ayaa waxaa kormeer indhaindheena ku yimid Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abuukaati Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo daafuray maanta qaadista imtixaanka guud ee dugsiyada sare. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daafurno si rasmi ahna u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qayb galayaan dhammaan arday gaarisa 31,000 oo iyo 500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare fasalkoodii 12-aad ama form 4 maanta u galaya imtixaan. Taas waxay ku tusaysaa tirada inta leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii si adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeeyaan inay caruurtooda waxbarashada u diraan. Guul baan dhammaan bisha barakeysanay Ramadaan inoo rajeynaya. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajeynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12-aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah. Waa arday iyo macalin su'aalaha imtixaanka ayuuna weydiinayaa ardaygan oo ka mid ah ardayda qaba baahiyaha gaarka, si toos ah ayuuna uga jawaabayaa. Cabdisitaac Maxamed Daahir waa maamulaha guud ee iskuulka Al-Nur, waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa. Dareenkeena lama qiyaasi karo. Waxaan aragnaa guul iyo horumar u soo hoyday dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aragu ka maqan yahay. Waxayna noola muuqataa inay tahay arrin wanaagsan ama khayr bilowday. Dhammaan ardayda qaba baahiyaha gaarka ee imtixaanka dugsiyada sare maanta u fariistay waa ay faraxsan yihiin, waxaana ay qabaan rajo ah in kaalmaha hore ay ka galayaan imtixaanka dowladda ay qaadayso. Magacaygu waa Cabdiraxiin Maxamuud Kulan. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2019-2018 imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaado wasaaradda waxbarashada. Runaantii waxaan rajeynayaa inaan ka galo kaalin muhiim ah ama kaalmaha sare. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo ardayda ka soo muuqatay sanad dugsiyeedkan 2018-2019 imtixaanka shahaadiga ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Wa shukri Ahmed Maxamed. Waxaan ka socdaa madrasada Cin Shamsi ee degmada Kaxda. Imtixaanka aad galayso maanta ku bilaabay sidee warka? Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa natiijo wanaagsan ka keeno. Hay'adda Hormuud Foundation oo ah hay'adda maalgelisa iskuulka Al-Nur ayaa qorsheynaysa sanadkan in wax badan ay ka bedesho. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan ayaa warbaahinta sidaasi u sheegay. Oo ah arday mutaqaana baahi gaarka qaba, gaar ahaan xagga araga. Ardaydan maanta imtixaanka galaysa waa 28 arday, 22 arday oo ka mid ah waxa ay ka yimideen iskuulka Al-Nur oo aan gacanta ku hayno ama ay gacanta ku hayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom muddooyinkii soo dhaafay sida aad ka warqabteen. Dabcan dalka Soomaaliya kama jirin furas noocan oo kale ah horay, marka maanta waa markii ugu horreysay oo arday intaan la eg oo baahiya gaarka qaba, gaar ahaan xagga araga, ay intaan ku fariistaan. Dabcan iskuulkan la yiraahdo Al-Macaarif ayay intaan ku galayaan. Ardaygii wuxuu fadhiyaa qol, ardaygii waxaa la jooga macalin. Imtixaanka ay galayaan ayaga waa oral ama theory waxa loo yaqaano, su'aal baa la weydiinayaa, afkeen uga jawaabayaan. Dugsiga iskuulka markay dhiganayaan ama dugsiga hoose dhexe ee Al-Nur, dabcan waxay leeyihiin qalabkii ay wax ku baranayeen dadka araga la ee loo yaqaano Braille-ka, kaas oo ah mataqaanaa far laga akhriyo gacanta.
فرتاس دمعن سنت انتهاك الجمس والدجنين دوكسيد سرق وحن رجينينا إن شاء الله تعالى وقتية صوص عضو إن امتحان هذا يجر دونان الجمس والدجي فرتاس برايلكا وهي أرض يقصي مرح بنان واسوق امتحانك أقله وقرار كيس وآخرسه وغرته اسكول كالنور واسكول كانه ايدكتان ارده ارغل وين غودهان marka la isku dardaro ardayda maanta u fariistay imtixaanka dugsiida sare waxa ay tiradooda gaaraysaa 31500 oo arday waxana ay ka badan tahay tirada sanadkii hore ee imtixaanka dugsiida sare ka qayb gashay oo ahaa 27000 oo arday halkani waa mustaqbal radio 89.7 fm dhamaan wararkeena waxa ay leeyihiin muqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 fm ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia dawladda faransiiska ayaa xaqiijisay in qamiistii laba askari looga dilay dalka Burkina Faso ee dhaca wqooyiga iyo bartamaha qaarada Afrika askartan ayaa la qaarijiyay xilli ay ku guda jireen howlgal ay ku soo badbaadinayeen dalxiisayaal la afduubtay la haystayaasha oo laba ka mid ah u dhashay Faransiiska midna Ameerikaan ahay mid kale oo Koonfur Afrika ka soo jeeda ayaa la qafaashay koodii May ciidamada la dilay oo ka tirsanaa xoogaga sida gaarka u tababaran ee Faransiiska ayaa lagu kala magacaabay Sandrick iyo Alain inkastoo la nafgooyay askarta haddana howlgalka lagu soo furinayay dalxiisayaasha ayaa noqday mid lagu guuleystay Emmanuel Macron madaxweynaha Faransiiska ayaa bogaadiyay howlgalka isagoo cadeeyay in dawladdiisu ay ka go'an tahay ciribtirka waxa loogu yeeray argagixisada lama oga hadii ragga falka afduubka ah sameeyay lagu qaarajiyay howlgalka walow dawladda Benin oo meesha ay dhacdadu ka soo dacday ay tabin wax cadeen arintaas la xiriira wasiirka ciidamada hubaysan ee wadanka ku yaala qaarada Yurub ee Faransiiska Florence Barley ayaa xaqiijisay geerida askarta waxayna tacaasi tiraaya la u dirtay qoysaskii ay ka geeriyoodeen warki oo aad kala socoteen raadiyaha mustaqbal 89.7 MHz waa inaga inta warka waxa si wada jira halkaan uga akhrinayay Nasriin Maxamed Ibrahim iyo anigu ah Maxamed Xayjino ayaan gorbaraya farsameeyay Si Cabdi Shukuur Maxamed Maxamudna waa soo saaray cidii uu sagay warkan iyo warbixinadii ugu dambeeyay buu dib uga daalacan karaan bejka internetkan ku leenahay mustaqbal radio.net ama barta Facebook ee noo ah mustaqbal radio